xeerkan qaraadaad ku leeyahay waxaa ka mid ah in cashuurta magaalada kastamada aan soo sheegay lagu qaado ee dadyooga Soomaaliland oo dhan ay wax kala soo degaan in loo xidho saddexda keliya. maalmihii ugu dambeeyey waxaa dood weyni ka taagnayd xeerka cashuuraha Soomaaliland oo inta badan bulshadu ay sheegaan inuu kala horumariyey gobollada iyo degmooyinka Soomaaliland. xeerkan oo inta badan cashuurahaas la sheego inay kala horumariyeen ay ku dhacaan dowlada hoose ee dalka, qaarkood ayaa waxaa halkan igula sugan xildhibaan Yaasiin Daayane oo ka tirsan xildhibaanada golaha deegaanka degmada Ceergaabo. xildhibaan warbaahinta ku soo dhawow, bal xeerka maalmihii ugu dambeeyey laga hadlayey haddii aad ka waranto. Cabdiraxmaan, waad mahadsan tahay. xeerkaasi horta markii hore waxaa la oran jiray xeer 12, waqti dambe ayaa la bedelay oo waxaa loo bedelay xeer 23 number 19. xeerkaas waxa uu ka hadlayaa waxa weeye waa nidaamka cashuuraha Jamhuuriyadda Soomaaliland iyo nidaamka loo siiyo degmooyinka dalka ay xukuumadda dhexe ugu soo celiso kababka. xeerkan sida guud waxa weeye waa xeer kala saaraya degmooyinka dalka. degmooyinna wuxuu ka dhigayaa degmooyin custom leh, degmooyinna wuxuu ka dhigayaa degmooyin bilaa custom ah, degmooyinka custom kale wuxuu u qoondeynayaa 10%, degmooyinkan custom ka lahayna wuxuu siinayaa wax allaaley, wuxuu siinayaa ma jirto. xeerkan waa xeer loogu talagalay in lagu kala horumariyo degaamada iyo degmo doorashooyinka dalka. xeerkan wuxuu awoodda saaraa waxa weeye waa 3 meelood. sidaan ognahay Soomaaliland 3 kastam baa wax ka soo galaan, waa kastamka Kalabayd iyo dekedda Birbira iyo airportka magaalada Hargeysa. 3 kastam ayaa muddo in lagu quudiyo oo xeerkan uu ku quudinayo. intii kale degaamadii kale degmo doorashooyinka ahaana xeerkan wuxuu masiiyo. xeerkan qaraadaad ku leeyahay waxaa ka mid ah in cashuurta magaalada kastamada aan soo sheegay lagu qaado ee dadyooga Soomaaliland oo dhan ay wax kala soo degaan in loo xidho saddexda keliya, degmooyinkii kalena meesha laga saaro. xeerkan awoodihii dowladda hoose ayuu hoos u dhigayaa, golayaashii lasoo doortay awoodahoodii buu hoos u dhigayaa. xeerkan waxa weeye waa xeer loo baahan yahay in Soomaaliland oo dhani dib looga qabto, waa xeer loo baahan yahay in dib u habeyn iyo kaabis lagu sameeyo, waa xeer loo baahan yahay si sinaan iyo cadaalad loo helo oo degmooyinka u sinmaan. in goluhu ayaamahanba waxa weeye doodiisu waa taagnayd inay ka gutaan waajibaadkii. xildhibaan, dakhliga haddii aynu tilmaanno matalan, maxay ku kala horumareen? macnaha dakhli intee leeg ama dakhli intee leeg oo gaara oo aan Ceergaabo helin bay heshaa oo ka heshaa xeerka? horta waxaa jira degmooyinka dalka oo dhan waxa weeye xukuumadda dhexe waxay ku soo celisaa wax kab la yiraahdo kabka Ceergaabo iyo Gabiley way ka siman yihiin, laakiin waxa weeye waxay ku kala duwan yihiin Ceergaabo iyo Gabiley. Gabileyna waxaa loo jaray qoondo 10% ah oo waxa weeye waa kastamka halkaa ku yaala Kalabayd. wixii allaale wixii kasoo galaa gobollada aynu xadka leenahay iyo dowladaha aynu xadka leenahay halkaasaa lagu cashuuraa. marka halkaa lagu cashuuro ayaa waxaa looga jaraa 10%. tusaale ahaan waxaan usoo qaadnaa geedka qaadka ee magaalada Ceergaabo la keeno ee Kalabayd lagu soo cashuuro, cashuur bixiyihiisa waxa weeye waa qofka Ceergaabo jooga. waxay ahayd in cashuurta laga qaaday qaadkaas oo kale in qofka degmada Ceergaabo jooga la siiyo, laakiinse taasi ma dhicin. xeerkanba wuxuu sideedaba u naasnuujinayaa kastamka halka ku yaala. marka dadku waxaa laga dhaadhiciyey in kastamada iyo dekeduhu iyo garoomada ay cashuur bixiya yihiin. qofka cashuur dhulka cashuur bixiya maaha, dekeduna cashuur bixiya maaha, qofka ayaa cashuur bixiya. qofka degmada uu joogana wax xaq bay uu leeyahay in lagu soo celiyo wixii laga qaaday. marka haddii waxa weeye waxay isweydiintu tahay war alaabaha lagala soo dego dekedaha iyo garoomada iyo kastamkan ku yaala Kalabayd muhiimaddu noqon mayso waxa weeye waa kastami halkaa lacagta lagu soo celiyey. muhiimaddu waxay tahay in dadkii si siman loogu qaybiyo, waayo qofka cashuur bixiyaha wuxuu wada joogaa degmooyinka oo dhan oo degmada ama Ceergaabo ha noqoto ama Birbira ha noqoto ama Boorab ha noqoto. haddii xeerkan iminka sida xildhibaanadu wadaan la isku raaco oo la isku waafaqo in laga sibo cashuuraha ama dakhliga cashuuraha ee gobollada iyo degmooyinka, maxaa u faa'iido leeya oo tilmaami kartaa? Dib waa la isu soo gaaraya, waa dadku way kala tageen. gobollada waxaa loo kala qeybiyey bari iyo galbeed sida xeerka ka muuqataba. waxa weeye saddexdii gobol ee galbeedkaana waxaa laga dhigay meelo dakhli leh oo dakhli ka soo gelaya oo kastama leh. gobolladii bariga oo Sanaaga oo Sool ah oo Togdheera iyo gobolka galbeedka ku yaala Awdal, afartaa gobol baa laga tagay. marka waa la isu soo gaaraya, afartii gobol iyo saddexdan degmo ee kale way soo gaarayaan. xildhibaanada golaha wakiilada ee iminka xeerkan ku hawlan maxaad ugu baaqayaad?
حلبانو دو أفري صدر حلبانو كم إذا حوي ويجرتين أو حوي حيرك ويكينين قلوه يلا أنت كلام حنا جوبا غينا الله لا سنان يا عدالة يسمان لأن الودلي هي وأن حير كان سمي القبته وأن دقمنا وحيدا لدود سنين دقمنا وحلا لسينين وأن ليسوي ماذا وأن دبلو إجا كابيس يحكي بدل قصمة يا دقموين كنا الله ولا سمع أن دين waxaa muddo sanad ah hadda ee xildhibaan ku dhamaatay adiga iyo golahaaga ba maxaa muddadaasi ee bulshadii reer ceergaabo aad u qabateen idu diwaar runo sanad iyo ayaan wax dir joogna wax badan baanu qabanay waxaanuna bulshada reer ceergaabo u sheegney inaanu sanadkiiba waxaan qabanay aanu u soo bandhigi doono ee qaban qaabadii iyo diyaar garowgii lagu jira waana soo bandhigana laakiin sadex xog si hor dhicmaayo aad doon maasanta kaasina waxa uu ahaa xildhibaan Yasiin Daayane oo ka tirsan xildhibaanada golaha deegaanka degmada Ceergaabo hadal oo hadal oo hadal oo hadal oo ku hadal bishii oo dhan $7 oo kaliya ku darso fariin kasto oo aad dirtaana oo ku bilaash hadaba si aad ugu shubato adeega kaafiye fadlan garaac xidig 8/8 afargeys ama xidig 2/2 afargeys isticmaal shabakada ugu ballaaran geeyiga Soomaaliland.